calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah alanalakusodhawadawararkii ugudambeeye calansida meediya xog xasaasiyaasku soo noqod wanaagsan ciid wanaagsan dhammaan inta ku xiran warbaahinta calansida mediya dagaal xoogan oo khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay deegaanka masagawaaa uu kasoo jeedo madaxweyne xasan sheekh maxamuud nabadoono caan ahay ayaa halkaasi lagu dilay dagaalka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk soomaaliya ay fashilisay halka dhanka khawaariijta al-shabaab ay sheegeen in ay saddex iyo toban askari ku dileen isla markaasina weerar cagmarin ahi ay ka sameeyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo cafis u fidiyey dad aad u fara badan warar kala duwan ayaa sheegaya inuu xil ka bannaynayo madaxweynaha maamulka hirshabelle cali guudlaabi xuseen kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay asiga iyo madaxweynehay qaraabada yihiin xasan sheekh maxamuud aan ku horreeya dowladda federaalk soomaaliya ayaa ka hadashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka kooxda al-shabaab ay ku qaaday deegaanka masagawaa ee gobolka galgaduud weerarkaani ayaa ku bilowday qaraxyo waxaana kadib xigay dagaal foolkafool ahi oo u dhexeeyey al-shabaab kii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi dowladda ayaa sheegtay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo iskugu jiray kuwa dowladda iyo dadka deegaanka ay fashiliyeen weerarka ay soo qaadeen khawaariijta al-shabaab ururka al-shabaab oo aanan awoodin inay dagaal toos ahi kula hor yimaadaan geesayaasha xoogga dalka ayaa qaraxyo waxay ku soo xireen kuwa ay ku qaldeen laakiin naftood hurayaashi ciidanka qaranka ee qalabka siday ayaa hor istaagay damaca khawaariijta ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale genaraal daredishe oo ku sugan goobta dagaalka uu ka dhacay oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa isaguna waxa uu sheegay in siddeed io toban ka tirsan dagaalyahanadii soo weeraray ay kooxda ay ka dileen dagaalkii saakay kadib weerarkii qaraxyada ahaa oo ay kusoo qaadeen waxa uu intaasi ku sii daray in, in xaaladda magaalada ay haatan deggan tahay kadib ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayay ay weli sii baacsanayaan firxadka shabaabkii saaka soo warray masagawaa isla markaasina waxaa ka dhacday kabtayda ma aragtay dhinaca kale kooxda khawaariijta al-shabaab oo dhankooda war ka soo saaray weerarkani iyo dagaal toos ahi oo xigay ayaa sheegay in dagaal yahanadeeda ay si buuxda ula wareegeen gacan kuhaynta deegaanka iyo saldhigyadii ciidanka dowladda sida ay sheegteen si kastaba weerarkani ayaa kusoo aadaya ayada oo maalmihii u dambeeyey dhadhaqaaqyo ka dhan ah kooxda khawaariijta al-shabaab ay ka socdeen gobolka galgaduud kaas oo ay deegaano hor leh kula wareegeen ciidamada huwanta ahi laba maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilbaha laysu dhigtay oo ka dhacay bud deegaanka budbud ee isla gobolka galgaduud kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan argagixisada waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus iyada oo la filayo in dhowaan uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska ahi sida etobiya jabuuti kenya isla markaasina waxaa la doonayaa diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo gaadiid ka gaashaaman sida taangiyada in gebi ahaanba deegaanada ay al-shabaab ku suga yihiin cir iyo dhul laga weeraro cagmarina lagu sameeyo lana soo gebagebeeyo sida wejiga labaad loo ballansan yahay ciidamada etobiya ayaa si xooggan u soo gali doona soomaaliya waxaana loo diri doonaa goobaha jubbooyinka ahi oo ay madaxda al-shabaab ku jiraan isla markaasina dhinaca iyo kenya waxaa ka imaan doono ciidamo kenyaan ahi oo aad uhubaysan cir iyo dhul ku socdo xataa miigaga dagaalka ayaa lasoo kicinayaa sida wararku ay sheegayaan iskaba dhaafadaroon helicobtor gebi ahaanba swaxaana la doonayaa in madaxda al-shabaab mid la qabto iyo mid isdilo inuu noqdo marka uu nafta u yaabo dhinaca kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in madaxweyne xassan sheikh maxamuud uo la doonayo xildhibaan sanbaloolshe oo ah nin gacantiisa midig isla markaasina ka tirsan xisbigiisa aadna ugu dhow inuu madaxweyne ka dhigo hir shabeelle maadaama cali guudlaabi xuseen iyo xasan sheikh maxamuud la sheegayo in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay kadib markii dhowr mar uu xasan sheikh ku celiyey in isbaarooyinka laga qaado beesha meesha ay degto halkaasina waxaa madax ka ah cali guudlaabi xuseen dad badan ayaa cali guudlaabe ku xaman jiray in isbaarada asiga ay u taallo amaba ciidamadiisa si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo tabasho xooggan loo gudbiyey isla markaasina ahaa ninkii dhisay hirshabelle ayaa iminka doonaya in qof ka soo jeedo beesha xawaadleh uu kursigaasi ku fadhiisiyo maadaama beesha xawaadle ay hirshabeelle ka dhaqaaqi ladahay isla markaasina deegaanada gobolka hiiraan gebi ahaanba iminka ay maamulaan beesha xawaadleh halka uu cali guud laaba maamulo deegaanada ku deedsan jowhar iyo beeshiisa dhinaca ay degto si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeye ayaa sheegaya in xasan sheekh maxamuud oo booskaasi ku fadhiisiin doono sanboloolshe oo ah nin aad u ugu kalsoon yahay in badanna ay soo wada shaqeeyaan dhanka kale waxaa jiro warar kala duwan oo asna sheegaya inuu sidoo kale u xusul duubanayo kursigaasi wasiirka batroolka oo asna ka soo jeedo beesha xawaadleh hase ahaatee wasiirka ayaa abti ugu aadan xasan sheikh maxamuud xasan sheikh maxamuud ayaa iminka waxa uu si weyn u doonayaa inuu sanbaloolsha ku fadhiisiyo maadaama uu yahay nin libaax ah islamarkaasine <laughs> dhankiisa aan laga soo weerar tegi karin wax walba uu xasan sheikh doonayana uu asigana doonayo si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa haddii uu cali guudlaaba is-casilo amaba xilka laga xayuubiyo dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud ayaa cafis madaxweyne u fidiyey boqollabaatan iyo todoba maxbuus oo ku xidhnaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada muqdisho kuwaasi oo maanta lasii daayey maxaabiistana uu madaxweynaha cafis u fidiyey ayaa ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee xamar iyo xabsiga b m c ee kilomitir ex control afgooye sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda iyo todoba maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee xamar iyo xabsiga n b c ee x control afgooye ayaa saaka lasii daayey markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya docar xasan sheikh maxamuud munaasabadda ciidda awgeed ayaa lagu yidhi qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda cafiska madaxweynaha ee lagu sii daayey maxaabiistaani ayaa ku timid soo jeedin uu sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuurigaahi maxaabiistaani ayaa la sheegay inay ahaayeen maxaabiist ku xukumnaa dembiyada fudud uuna sidaasi xafiiska xeer ilaaliyaha uu madaxweynaha ugu jeediyey inay cafis u fidiso oo laga sii daayo xabsiga dhexe ee xamar iyo xabsiga ex kontrol madaxweynaha soomaaliya ayaa sanad walba cafis madaxweyne u fidiya maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaalla soomaaliya ama gaar ahaan caasimadda soomaaliya kuwaasi oo loo soo xidhay dembiyo fudud iyada oo cafiskani ku soo aadaya munaasabadda ciida fadriga isku soo wada duuboo caasimadda magaalada muqdisho ayaa maalintii labaad laga ciidayaa waxaana si weyn loo ciiday shalay oo ahayd maalin jimco ah islamarkaasina masaajidada waaweyn ayaa la buux dhaafiyey